الله بخير جزاك الشيخ. انا سايش وحي هذا هاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شيخ. شو كان سيقدين توقش هاي واكي؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وضع هذا الك أي دين تو إسلام كو أوغش هاي ووضع هذا الك عافمات كقبئين جرنين وهذا الك عد اي توصن وهذا الك تلمام يا مسؤولية وهذا الك تلمام يا مستقبل وحان كاربا مستقبل وحان ديار كولا هاي مسؤولية ده waxaa doonayaa haddana nasiibkayga aad noqoto ana aan nasiibkaaga noqdo inaad noqdo nin mas-uuliyaddaada qaada inaad noqdo nin ilaahay kaaga baqa subxaana wa tacaala inaad noqdo nin akhlaaqdaada ilaaliya inaad noqdo nin sharaftaada ilaaliya inaad noqdo nin diintaada ilaaliya inaad noqdo nin qaraabadaada xiriiriya inaad noqdo nin adiga diintaada iyo caqligaaga iyo cibaadadaada iyo sharaftaada meel kaga soo baxa ku baahi tira meel ku dejista marashadaada iyo marriinkaaga iyo taacaadkaada iyo xajkaaga iyo cibaadadaada iyo dadnimadaada iyo marwanimadaada kor u qaada. Hada huwa kelimaadkaas weye, kelimaadka nuxurka leh ay gabadhu ku soo dhowaan karto, ay garan karta gabadha ninka inuu muhiim yahay, gabadhuna ay dhahdo waxaan rajaynayaa goortaan kula sheekaysanayo ujeeddadayda iyo hadafkayguna uu yahay sababta aan ragoo dhan aan kaagala soo dhexbaxay inaan kaa dhigo ama inaan kuu noqdo marwo adiga diintaada kuu ilaalisa oo shahawaadkaaga kuu ilaalisa oo indhahaaga kuu ilaalisa oo awlaad qurqurux badan oo aan kuu tarbiyeeyo oo magacaaga ku faana inaan maxaa la yidhahda aan kuu dhalo, inaadan baahanin, inaad iga hesho gogol fiican oo kulul, inaad iga hesho muusood iyo qosol, inaad ka duwanaato ragga, inaad igu xaragooto, inaad dharkaaga iyo dhabankaaga iyo cuntadaada iyo dadnimadaadaba inaad ragga ka duwanaato, dhaqaalahaaga inaan kuu dhaqaaleeyo oo dhaqaalahaad ii keento inaan kuu tashiilo anigoo haddana reerkayga iyo caruurtayda gelinaya, idan la'aantaada inaana meel la u bixin, inaan ku farax geliyo, xuquuqdaada inaan ku siiyo, inaan janno kugu galo. Hada huwa yacni masaa'ilka noocaasa in laga sheekayso waa masaa'ilka shukaansiga midka ugu sarreeya ee ugu fiican midkaa weeye. Wixii intaa ka soo hara afar takbiiradood oo janaaza in lagu tekadiyo mudan yahay. Wallahu aclam. Subxaana Allah, jazaakallahu khayra jazaa. Sheekhana saashan waxaa leedahay.